munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro siyaasiin haween abwaaniin fanaaniin ayaa waxaa lagu caleemasaarayay nabadoon mustaf jaamac sheekh waxaana soo qabanqaabiyay xafladda beel ka mid ah beelaha soomaaliyeeda waxaana ugu horeyn ka hadlay cabdulaahi sheekh suufi nabadoonkeenna cusub aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaantiinna waxaan ilaahay idinkaga baryaa inuu kheyr iyo caafimaad idin siiyo aad iyo aadna waa u mahadsantiin jasaakumullaha khayran wax lagu farxana waa tahay runtii nabadoonkeenna waa ogahay waa qof dhallinyaro ah maasha allah shaqadiisana ama hawshiisana waa aaminsanaha inuu sida ugu fiican u gudan doono waxaan leenahay nabadoon mustaf maadaama aan nabadoon ka reer shacab samid ah u tahay nabadoonada reer banaadiro dhan inaan noqotidaan rajaynayna insha allahu tacaala insha allah dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin sida fiican aad iyo aada u mahadsantihiin sida fiican aad noo sharafteen sidoo kale waxaan jecellahay inaan mahad ugu celiyo nabadoonkeennii hore corneel abukar sheekh abukar baafo oo isagana intuu jooga runtii wax weyn reer beesha cabdisamed uu qabtay abaalkiisana ma gudi karno maasha allah abaalkiisana ma gudi karo wuxuu ahaa halgamaa weyn usoo halgamay s n u oo ahaa runtii abaabuliyaashii dadka ugu horeeyay usoo halgama ah marka dhammaantiin jasaakumullaha khayran warkana waa soo gaabinaa abwaan maki xaaji banaadir ayaa madasha dardaaran kooban ka jeediyey marka culays badanaa ku saaran ilaahay ha ku fududeeyo nabadoon magacaaga wuxuu ka bilaabanayaa intii oo kii hooyada ay aabbaha ku bixiyeen la gaarin nabadoon nabadoon macnihiis maxaa waaye waa kala cadyihiin laba kheef waaye nabad raadiye waaye adiga marka markii ma qashad ilaahay dhib ma keenee ikaro iyo cabaaso waa isqabteen minikaa la egsoo warmi telefoon leh wax walba ku dhimay waxaa kaa go-an fariinta labadaas walaal ah markii kusoo gaarto inaadan seexanin inaadan seexanin seexashada waxaa kuu diideysaa xubinta kusoo wargelisibe ma jiifto oo aan mas-uul ahayn oo adi mas-uul a ka tahay xubintaasba ma jiifto haddaad tiraadid berso wixii aan oobalaneh oo haddana silent iska saaridid wixii gubto adaa gubtay wixii oo isku dhammaado adaa isku dhammaystay annaga nabadoonkeenaa tahay nabadoon soomaaliyadaa tahay anniga soomaaliya oo dhan hataa haddii oo tomo qof shiraayaan soomaaliya u aqaana waa mogtahay soomaaliya abtu esimobay waa la isdhadhalay waa la isdhadhalay mudow cada aroosi cad mudow aroosti saas isku karisaa noqon marka waxaa lagaaga baahan yahay dabeecaddaada aqoontaada kartidaada dadnimadaada tan lagugu soo xushay waaye sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer cabdisamed waxaan hambalyeenta ugu direynaa duubkeena cusub anoo ugu sii salaantaas mustafa jaamac waxaan ku leenahay noqo kii dadkiisa wax u qabta waxaan idin rajaynayaa beesha cabdisamed iyo dhammaan inta fadhiisaba khayr iyo nabadgelyo inuu ilaahay dembigeena ku dhaafo maalmahan barakada leh insha allah waxaan idin rajaynaa inaan macnaa noqono dad midoobay oo mid keliya ah oo maaragtay danta iyo maslaxadda dalkooda iyo deegaankooda ku dadaalaan waxaana si rasmi ah loogu caleem saaray nabadoonka goobtii ay ka dhacaysay xafladda marka hore waxaa saaray xasan sheekh abuukar oo ah adeerkiis haddana waxaa saaray adeerkii labaad abuukar sheekh abuukar oo xilka ku wareejiyey mustaf jaamac sidaas ayaan rabnaa inaan u xariirino qof kasta oo saaran oo magaciisa sheega fadli inaad sheekh cali ayaa saaray ugu dambeyn ayaa waxaa hadal ka qaatay nabadoonka la caleema saarayay mustaf jaamac sheekh isaga oo ballan qaaday in uu si wanaagsan beeshiisa ugu adeegi doono
waxaan idinku mahadcelinayaa ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan qiimaha iyo gaayaha leh ee Cali Masaarka. aniga ma u istaagin inaan khudbad dheer sii jeediyo. waxaan jeclahay inaan laba arrin aan kala hadlo. martida qaaska ah ee ka soo qayb galay xafladdan, maadaama la ii idmaday inaan hogaamiyo beesha, waxaan ballan qaadayaa in aan ku hogaamin doono si aminaad ah, kalsooni ah, isla xisaabtan oo beesha dhexdeeda. sidoo kale in beesha dhexdeeda aan ka ilaalin doono isqabqabsi iyo colaad, annaga oo weliba ilaalin doona midnimada iyo wadajirka tan beesha dhexdeeda iyo tan beelaha kale ee banaadiriga, annaga oo og inaysan jirin wax ka qiimo badan wadajirka iyo midnimada walaaltinimada. tan labaad, waxaan mar walba ilaalin doonaa dhaqankii dhabta ahaa ee ay reer banaadiriga wada lahaan jireen oo ay ku wada dhaqmi jireen, kaas oo ah nabad iyo walaaltinimo kuwada noolaasho. ugu dambeyn, waxaan dhammaan beesha iyo nabadoonada beelaha kale ee banaadiriga ka codsanayaa in aan wada shaqayno oo aan wada ilaalino dhaqankii walaaltinimadii soo jireenka ahaa ee ku salaysnaa shareecada Islaamka. aniga ka nabadoon ahaan, waxaan ballan qaadayaa in aan ku shaqayn doono talooyinka wanaagsan oo horumarka leh, taasi oo lagu horumarinayo tan beesha iyo tan beelaha kale ee walaalaha annaha ee banaadiriga. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaayaha Kalsan, Muqdisho.